jil ku taad gacanta saar gees u leexi jil ku taad gacanta saar gees u leexi laakiin waa la dagaalay gabar Soomaali mahano wuxuu saas leeyahay gabar Soomaal ahayd anay asaga jag isku noqolahay jil ku taad gacanta saar gees u leexi ninka warkiisa waa cadeys oo ciiri jil ku taad gacanta saar gees u leexi aye haday sameysan anaga markuu waxa noqayna mi arbitriyash ya kull isku halleha iri duufadeena mi markaas annoti noti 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 jil ku taad gacanta saar gees u leexi jil ku taad قعنت صار قيس وليح جيب خلق أنت العنين أنت المغور أنا في السليم عيالك حافظ ديسك البوس غاتا ما لا معنى عذير أبتكو برزائي عذير كذا أنت جوي ما دام أيسن حق جك أهن وجاليد ورالك دي عذير كيد في دينو هدو ديسك بسنين ديسك البوس غاتا قبل استيقر ملاي قبل استقلبي ملا قبل استرحم ملا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتي ملك استا دوك جوجتا وسعيد كيسيكو الله اسكو سو نقد وراكسن او ولي بحي سلا وحن كو رجيني اديكو عافمات قبا ان اد سولا ورتسيد اني عافمات قبا هورتاد او سولابتي كومنتينا سو قري دونتيد هادو عافمات قبا ايان الهي كا غبر يا ما انت محاكو عصب معنا افريك اي افريكا يورو داي افريكا اسكا جعله موقت جغان كو اني ما دام انا اريكا افريكانا انك سو دوت قار سومالي العربي ام لين اريا عربت جكو مني نري مدو كان جكنا افريكانا ناي معنا اهي واكا سا غاردي دا دلان وتا مرك غاردي دا افريكا وا وتا واي هي وحنا هلكن اوسو فديست عسينا انت بدن كرسيغان danaha anigu u soo fadhiisto waxaan soo xusho iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo taa idinka soo xulatan ayaa u badan hadaba waxa soo dalbateen yaa idin sheegi noo bilaab okay inta arkayseen intro fahmi intro waliba muusiga background ka loo gaabiyay isagoo macnaha falafalaqdi waxa gamaraysu arkay u deeyay camal okay heesta magaceedu waxa la yiraahdaa fat bunani fat ka waa fahmi shuluq waaye bunani na maxaa atuuti ma laawda okay سؤال دايركتد قفك الدايركتر قليل يا ربا فيكتا دانيال نقاس قطر وهي فيكتا دانيال موقالك هذا قابكو كوب اللاوضي دربوا انت هور هذا موقالك عن كداوضي كوالتي هان انه بعادي ماه معنى فكرة دانيالا مقال كان دوين معه هو دايركتر جري إن ماشان قروح له بدن هذا أركان الله إماده وكدم بي هديلا رب استايل كيس ويلك هديلا رب حتى سيد بسكيل كو أسرنا وجبل ودجاي أيضا ماش أمرت أوكل دايركتر ساس الله قفا واحد دايركتر جري هذا مقش فات بناني تراك ودامي قبلنا أوكي نوين برف واي نوين جفوة وحاك الهلنا لذا فات بناني يرتبورن دحدا دوبن دكسي فات بناني إذا دوا قوية لي يرتبورن قوية لي مد بورن يمد دوبن وحارب تواسوك عيسا كرتا وادي كرتا فات بناني يرتبورن دكسينا وقوية لي ونقوى كسي كرتا قبر بورن يقبر عطابة بس هل مدى ديدي فات بناني يرت بورن لحظة طوبن لك سي بورن يدح بورن ميزقلا يام بي مجوكت و يرت بورن لحظة طوبن وح ازقلا يا بابا بور هدام مقشت لحظة نبال بلار كالله وي مركا يرت بورن لحظة طوبن جاكم ايه شي كذا اسم فاهمين اني بناني يرت دوبن بريد بورن لك سي يرتب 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 لو مبرد بورن
minaba say minaba lie awana inta da bum qofta Soomaali ma mud in aad arkeeda imaaday abtigeeda jaliid ka raad inuu ma jirto jid aan waxa xabboos qaadana oo ciyaal iska buru iska boos qaad minaba say minaba lie awana inta da bum bum minaba say me never say wuxuu yiri me never say ana marna ma dhahay he me never lie marna been ma sheeye awana hit da bum bum mu dhahay mise awana inta da bum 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 anoti noti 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 jilu qataat kaanta saar gestu leexi لكن waa la dagaalay gabar Soomaali ma aano wuxuu saas leeyahay day gabar Soomaal ahad anay asaga jag isku noolahay jilibkaad gacanta saar gees u leexi ninka warkiisa waa cadays oo yiri jilibkaad gacanta saar gees u leexi ayay aday sameysan anaga markuu waxa noqonaynaa mi arbitriyash ya qol isku haleha ayri duufadeena mi markaas Anoti, noti, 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 jilibka qaad, gacanta saar, gees u leexi. Jilibka qaad, gacanta saar, gees u leexi. Jilibka qaad, anta lacanin, anta lacanin. Ana Hafiz Saleem. Ayyalka xaafadda iska boos qaata. Malay macnaa, adeer iyo abti ku bursaa, adeerkeeda inta joogi. maadaama aysan xagga jakka ahayn oo jaaliyadda walaalkeedi adeerkeed fadhinno dhow dhisqabsanayn iska boos qaata noti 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 jilibka qaad gacanta saar gees u leexi jilibka qaad gacanta saar gees u leexi iska cadday waa fahmi kartiin gabka dhe annagaana laga wadaa micnaa ilaan hadduu ninkii wax balansada u yiri lugta kor u qaade gacanta saare ee garoonka isla hadduu yiri annaga ma soo fadhino marka ilaa waa soo fadhina elfuriyaashaane asa waxaana lagu yiri gabka dhah gabka dhihi maano horteenaad keentabe qof aad salaxay aad rabtaa inaad haleyso annagana arbitriyaashaane ma suurta gelayso mush macquul ya dawil Fatpunane yartu buran dhaxda duuban dhakasi Fatpunane Anuway horta meesha muuqaalka la tagtay Anuway ajibisay arayada marka ka soo tagno aad ii ajibisay style ka maxmo inta hadda daawaday hal daqiiqo 16 second quality video gana innaba caadi ma innaba caadi ma duuban barta buran dhakasi minna bese minna valai awana inta da pum pum minaba say minaba lie hadayna wa fahmay awana inta da bum bum wana wa tilmaamay meesha roo inuu bum bum ka say minaba say minaba lie awana inta da bum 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 waxa aad u deganahay ma taqaanaa oo USB aw jafoonin hadii gowdan uu hadda awana inta ba bum bum u leeyahay ee ahaan lahayd Soomaali ma la kala bixi lahayn anay asay jaqiiqa isku noqon lahayn marka waxa la yaabaa inaas weydiisan gabadhaanba waa afrikaane ma cunsurinimo wadaa sikee ma wadee gabadhaan iyada ayay shaqadeeda tahay gabadhaan waa shaqadeeda waa model in heesaha ay saas u gasho ay u ciyaarto ay u jisho heesaha inay jisho sidaan oo kale ayay shaqadeeda tahay waa wax shaqadeeda adeeran ugu xanaaqin aabaan ugu xanaaqin dhaqan ay leedahaysan ku jibineynin normal waa wax normal ayuu aragtay xitaa asal aan meesha ka soo jeeda hadii la rabo laakiin midda aad kula talinayo waxa waaye musician ma tahay gabdhaha ku diyaar ahba oo shaqadooda ay tahay oo ma aragtay rule aan jibineynin dhaqanna aan ka tageynin kuwaas iska soo wata sidaan oo kale aniga hadda hees duuba gabdhaha ajnabi inaan soo wato ay fiican intan gabar dhaqankeeda iyo ma aragtay diinteeda ba aan u sheegaynin in saas intay u labisato sida la rabo gacanta loo qabsado wixii la rabo la dhaho ama sida la rabo loola ciyaaro it is better mid shaqadeeda ay tahay oo dhaqankeedana aysan jibineynin inaad soo wadaysaa muuqaalka uu kusoo dirtay anaa qaraabada ma gashay qaraabada ma noo gashay afmaamay ma ku haysta mise anaa
sun kasun ana sun rabun ana sun kasun ana sun rabun gabadhana sun fade iyo waxa wa maqli jiray ana sun kasun ana sun rabun ana sun kasun ana sun rabun war aawa qaraabada aawa iyo qaraabada aawa kuma tii imaada bal qaraabada ana sun kasun ana sun rabun ana sun kasun ana sun rabun aniga intaas qaraabada ila eegta wixii qaraabada kuma tii soo gala ana sun rabun kabartan tega bofiya Kariyos ega bofiya, la la biya ega bofiya. Wisbi intas mukugu raacin saaxibki, intas kugu ma raacin. La la biya ega bofiya. La la biya ega bofiya, qofta joodar biya. La la biya ega bofiya. Gabadhan ega bofiya. La la biya ega bofiya, xoogaa wax yaris, wax yar, feeri. Adi musiishiyana taa inta badan. inta badan dadka waxa ku jiro dad xun ah ku jiro oo isku daya waxyaabaha aasmeenaysid in ay wax ka soo dhaxsaaraan macnaha hadalka sidiisaba laastiig waa meesh la rawo loo jeedi kara laakiin tablabida iga buufiyo beef oo cada intaas waa laga ficnaa wax xogaha ristnimo lagu tagilinay wax yar cun shurnimo intaas aan ku raacin fikir ahaanteeda waa way ka duwanaan kartaa Ahmed ee shikli shikli ya kenti maala Ahmed ee shikli shikli ya kenta waa ka dhuuxi apa waa ka dhuuxi apa niga qaraabadu galay qaraabadu waa ka dhuuxi apa kula Okay, who's B? Horta Estelle iska soo diyaarisay. Estelle kaaga jago u ahay, jagan ku ahay aniga. Muuqaalka quality-giisa inaba caadi maheen. Qofkaana u tagtay qof uu cusub waayay ba. Inta war xitaa aniga xitaa muuqaalada Kenya isaga duubnay. Markii la dhaho muuqaalka quality-giisa. Muuqaalkaan aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo quality fiican yahay muuqaalkaan. Anyway, peace. Ardayo dambuni jab shay 4.5 bu aqli mooday. سعر برر ام بحم بنا قل شي سعرير عندما نغو ريبي سنجي نعب سبب لأنه رسالي صدن صنو الدولة لحن انا باب